السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما يبقى سوقنا مجال هذا برسلس دل كبير جمك جارحان ميلوك ترير شركة دولة مجال هذا مقدسة يفيد فيت كانوا هذا نما يبقى ميلوك ترير مظاهرات في سينغارا قاسم ساس أوكلا مظاهرات كما يبقى خويب جلي بعد أمارك تي شلدو ميل شركة سينغ الدنيا دك شلدو كوين دك ميل بسوي كوين يا مبقى kumet maamudu elefani de singara ga haytan u horeenti me beji la intan hakka waay war baahintan laadi waana warsada magaje meel iyo kooyti iyo u jeedada iyo oonay ma aragtay daadun ee ma aragtay meelun qashay ma ana ma ay tekniga haytaari ma ku kale booba waay may ma ay ta saasad tiishan ma tu kul ko booba kul lo booba hay ko nun iska taraan ban iska tarahay kul iyo bal booba hay diin soo raalno ku bilaabay baar dheer li ki jeey buuani saa ko lka daray kismaay li jeey walaan loo daay dad badan horta ma bees warsadaan kul ka le booba hay le ta ama tanta ku kooyti inta kala kismaay ku kooy kismaay ka dalo kismaay ko ber kismaay ya ta ber kismaay ya hada ya ku digo waa tahay marka may diidin dadkaana la gumaaday gumaadan ka noolan rafaada ka noolna dadkaana wal dhamaay teenin lumdhis guriyaalsha war jijibi taasaa kor jeedantii shaar gumaad kala sheegay tii may wadanka dowlad ba ku jirtay madaxweyne balleya gudoomiye waa nee qabad way tii dowlad uu lay ma kun giriyay uma maayna dare may maayna dare madaxweena nay waa tahay dowlad walba ku siin giliyay tii may Soomaali mi hidina ne yasti yes way may eto wala dhulka kiikin intaaso deegaane aad sheegahay dad kala dansiyahay dad kala wala dansiyahay ha may im hadir yalla re may ne men ni diraha ona ni ka tala diwa may im hadir marka tare marka mahatrigi ya badana isla tasaasa way si ko ma daro tala de ona daacada hay may lahay ne dawladda ma toosin oo hela dawladda yalla hela ranni isena madum ranni ka baada yamma hayti taladeen meelan iska seeda bulkaano dad kale la ansa ii ma isin dawladdi si markas dawladda fadaan ee dawladda ran isin guraasa isin dawladdi intee naga tamay isin diir shibda uni wala sameeyana shibda uni wala hasin suubiana dulkin do wal si ogoli wal hayso dulkaan markeena un hadalniina hadalkaan ba may baas macnaba dulko may ku baa waa tahay marka qorshigii may ay maadaama deegaanadii dawladda amar dhiibtay maaragtay helis hagaleyn la saxiixa sababnaha ka saxiix oo lan la haaday mas'uul lahaanay lan meeri lan magacaabay oo dawladdina yaan aqoonsantay lan keenay haddii la hawaday sartatan aad aragahay timeelun iyo kushirahaan hadda iyo oo ka jiraan may qaylidin iyo oray buugin may hasiyadii asba antuu noqon kuna la aragay waana maayid siniini waana ma ogoliini dhulkaana dad ma ogoliini taa ka taala ka dhigan qorshigin oo mustaqbalka may ay marka intii oo dawladda sugaani hadii ilaamaada itraafayn ilaamaada hadii walqabato walqabato hadii walku qabato way tan dagaal ku jiraa saas ba macnaa way dagaalmeen way dagaalme gabar bunti no heer ni kuur dhamaadan layma okay magaalada baydhabo hadda ma ku dareeraa shir maamul gobolada ma kan isan leeyahay shirkaasi si aan aragaa san qorbi joogta digal graafis shirku si raacsan ma dabo shukaani dadkaan xidiga jeedide maaragtay shirkaasi maamul gobol koonfurta galbeed Soomaali leeraw iyo suubiyan qadaayeen dawladdu ho dhaqaaleen diido odayaalkii oo la kasoo biilahay shirkaasi qorbi joogi digal graafloysi ka tin diyaaran etina heel i ho anti maaragtay odayaalkasi garab shirun taaro taageertaano sidii dawladdan ka dhisan lahayd garab shirun baan dawladdan to walmanu siyaan halsan jirta shood misgeen kanoolan luhugay hadda ma aragtay lan kalada lan magacaabilay ma in ka baaqay laayti oo intii oo mustaqbalka iyo feejignaadaan oo in ka baaqay digidii marifna intii oo isku duubadaan oo i diirshe nagadan intii oo walaagay ha ka dareer i walaagay hata hay sidoo ba ogaadan intii dawladda neen ma qanaaynayo iska kalsoonadan ha i sheegay ee diida ma